naxariista eebbe korkiina ha ahaato dhammaanba akhyaartana daawanaysay ku soo dhawaada warkii caalamka odahadahan kale ka daawataan muqbaahiyaha madaxa banaan ee Bersen TV warkana waxa caabo diyaar ah anigoo ah Cabdifataax Maxamed Cabdileeg qodobada warka ugu waaweyn waxa kamid ah natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah fasalada 8 iyo 4 ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah lagu dhawaaqay barasaabka gobolka Tugdheer ayaa hambalyeeyay ardaydii ku guuleystay kaalmaha hore ee imtixaanaadka shahaadiga ah daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roolna imika iyo haatanna ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah fasalada 8 iyo 4 ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah lagu dhawaaqay sida warkaasi nagu hayo wariyahayaga Ridwaan Xuseen Yuusuf Bukhari natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Soomaaliland ayaa maanta lagu dhawaaqay imtixaankan ayaa waxa uu fadhiistay in ka badan 25,000 oo arday isla markaasina dufcadii 17aad ee dugsiyada sare iyo kii 21aad ee dugsiyada hoose dhexe sidoo kale waxa la shaaciyay in ardayda ka hadhay iyo kuwa ku guuleystay waa kan wasiirka waxbarashada Soomaaliland oo ka hadlay arintan inta ileelka deeq ka baxay imtixaanka oo fariisatay 247 oo dugsiyada dawladda 109 dugsiyada gaarka ah kuwa aan gaarinba ayaa jira iyo kuwa aan wali u fariisan 8aad iyo kuwa aan waligoodba tuulooyinka waxa u badnaadaan oo taynooyinka walaha ka wadna inaan soo gaarinba fasalka 8aad dugsiyada sarana 64 dugsi 64 waa dugsiyada dawladda 44na waa kuwa gaarka ah marka la isku daro 108 dugsi sare ayaa iyaguna u fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa u fadhiistay dugsiyada markaa hoose dhexe 15,020 ayaa u fadhiistay 15,020kaasi waxa uu ka dhacay 643 unbaa dhacayo dee imtixaanna waa la gelayaa lana dhici maayo wax suuragala maaha imtixaanka waa la dhici ina way baasi ina grade sare ku baasi ina grade dhexe ku baasi ina grade hoose marka iyadoo loo fududeeyey oo ay xafiiska imtixaanaadku la dadaalay oo 40% looga dhigay 40% gudubka haddana intaas way dhacday 280 baa lagu gudbiyey 40% sooma yaa lagu gudbiyey ardayda kolka laga yimaado intaa dugsiga sare dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 9,911 waxaa dhacay 312 macnaha boqolkiiba 3% of 9,911 3% baa dhacay oo iskugu jira wax ka maqnaa iyo dee wax dhacayba iskugu jira haddaan halkaa yar faahfaahiyo A+ waxaa helay boqolkiiba 1 A caadiya waxaa helay boqolkiiba 5 A- waxaa helay boqolkiiba 10 B+ waxaa helay boqolkiiba 10 B caadiya waxaa helay boqolkiiba 13 B- waxaa helay boqolkiiba 18 C+ waxaa helay boqolkiiba 14 C caadiya waxaa helay boqolkiiba 10 C- boqolkiiba 7 helay D+ waxaa helay boqolkiiba 4 B caadiyana waxaa helay boqolkiiba dhanka kale waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Farax oo ka hadlay natiijooyinka imtixaan isagoo shaaciyay in lagu soo kordhiyo natiijooyin cusub waa kan gudoomiyaha oo isna arintaas ka hadlay u fadhiistay dugsiga dhexe kale 15,020 arday baa u fadhiistay waxa dhacay 643 waxayna ka koobnaayeen 350 dugsi
ka sare waxay ahaayeen 9911 arday waxa dhacay 312 arday waxayna ahaayeen 108 iskuul runtii waxa weeye sanadkan ardaydu aad iyo aad bay u dadaashay madaxda wasaaraddu sanadkan oo la badan qaaday awgeed sheegeen runtii in ardaydu dhici doonto ardaydu dadaal badan bay muujiyeen masaajidadii ku akhrisan jireen waxaad moodaa sanadkan eeduna aad u fiican tahay gudub baan u xisaabi jirnay sanadka wixii dhiimayna soo jiray waan ka saarnay dhicitaan bay noqonayaan starna waan soo kordhino eeda halkii 2 darajo ay ahayd 3 darajo ee aanu samaynay oo mid tahay star ee normal iyo ee minus haddaan ku horeeyo kuwa dhexe 10 arday ugu sareeya xaqiiqatan sanadka waxaad moodaa waxay aad ugu badan yihiin gobolka Togdheer haddaan soo qaato dhowrka iskuul u horeeya Ilays iyo Albayaan oo ardayga labaad ardayga saddexaad oo mustaqbal Togdheer iyo mustaqbal haddana Ilayska aadan yaa ku soo noqday Qolombi المستقبل iftin smart dhamaan waxa weeyii 90% waa gobolka Togdheer kiisana markaan u soo noqono waxa ugu horeeya iskuulada waxa ugu horeeya iskuulka Reer Nuuruddin oo ardayga koowaad ku baasay 743 iskuulka Sheekh Bashiir Togdheer oo 738 Al-Irshaad iskuulka la yiraahdo 738 labada arday waxay wada galeen macnaha tuugay wada galeen Ridwaan Xuseen Yuusuf telefishinka madaxa banaan ee Barsan TV Hargeysa barasaabka gobolka Togdheer ayaa hambalyeeyay ardaydii ku guuleystay kaalmaha hore ee imtixaanaadkii shahaadiga ahaa sida warkaasi noogu hayo wariye Samatar Saxardiid barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa u hambalyeeyay ardayda kaalmaha hore u galay imtixaanaadka shahaadiga una tartamayay gobolka Togdheer barasaabku waxa kale oo uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in loogu magac daray qaar kamid ah buugaagta la qoray waxaana hadaladiisii kamid ahaa waan filayay najitaan filayay ma najitaan lagu cusub sanadkan waxaanu guntiga dhiishay isaga dhignay inaanu kaalmaha hore waliba top 10 waanu ku balansanayn ardayda sanadkan ee burco inay kamid noqdaan waxa jiray la socoteen media ka aragteen book laygu magac daray oo la soo gaabiyay tacliintii oo la soo gaabiyay haday maths tahay haday english tahay haday tahay science haday tahay all of them book baa laga sameeyay bookana laygu magac daray dhanka kale barasaab Qabyatire waxa uu sheegay in ardayda kaalmaha hore gale uu siin doono scholarship waxaanu yiri sida tan anna ballanqaad baan sameeyay ballanqaadkan sameeyay wuxuu ahaa top 10ka waa inay sanadkan ka hadhin waliba ardayda top 10ka kamid noqotaana inaan free scholarship u raadinayo Samatar Saxardiid Barsan TV dawladda hoose ee Burco ayaa soo bandhigtay gaadiid cusub oo iibsatay iyo aqalka cusub ee loo dhisay dawladda hoose ee magaaladaasi Burco sida uu warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cumar Shabaash mas'uuliyiinta dawladda hoose ee gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay gaadiid tiradoodu dhan tahay 11 gaari oo cusub oo ay soo iibsatay dawladda hoose ee gobolka Togdheer baabuurtan oo u adeegi doonta shacab weynaha ku dhaqan gobolkaasi sidoo kale waxa ay mas'uuliyiintan dhagax dhigeen dhisme cusub oo 2 dabaq ah oo ay yeelan doonto dawladda hoose isla markaasina ay dhisayso shirkadda dhismaha ee Maandeeq waxaan halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulayaasha iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadaasi waxaan ka dhisaynaa hoolkii dawladda hoose oo guri shubah oo ka kooban guri 3 dabaq ah dhismo tayale oo fiican annagoo shirkadda Maandeeq waxaan ka dhisaynaa guriga hoolka dawladda hoose ee Burco kaas wuxuu ka koobnaanayaa 3 dabaq ugu horeyn hoolka halkan gacanta imika lagu hayo shanta xafiis iyo hoolkii weynaa dawladda hoose oo marka hore iska maqaadiir ilaahay ku timid duwistiisii gacanta imka lagu hayo aragtaan muuqaalkiisa marcali ducaale telefishinka madax banaan ee Barsan TV dalka Zambia ayaa saaka loo dareeray codbixinta doorashada jagada madaxtinimo ee dalkaasi sida uu nagu soo waramayo wariyahayaga Xamse Maxamuud Sheekh dalka Zambia waxa ka bilowday doorashada madaxtinimada ee dalkaasi 9 musharax oo taagan xilka madaxweynaha ayaa ku tartamaya doorashadani balse loolanka uu adag waxa u dhaxeeya madaxweyne Edgar Long iyo Hanki Chelen waxa jira isku dhacyo u dhaxeeya taageerayaasha labada murashax dhaqaalaha dalka Zambia ayaa waxa uu muddo ku tiirsanaa macdanta kobarka balse muddooyinkii dambe macdantaasi qiimaheeda waxa laga degay qiimo dhac weyn oo ku yimid shaqaale la'aanta dhalinyarada dalkaasi ayaa sidoo kale kamid ah arrimaha ay dhammaan musharaxiintu ballan qaadan inay wax ka qabanayaan Xamse Maxamuud Sheekh telefishinka madaxa banaan ee Barsan TV warkii caalamkood ka daawanaysan telefishinka madaxa banaan ee Barsan TV hageenimadan caawa waanaga intaan ku kulmi doono warka xiga waa aniga oo Cabdi Fataax Maxamed Cabdi Dheego idinkaga tagaya fi amaanillah